أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد iyadoo ay bulshada muslimiinta ay ku nool daafaha adduunka ay u baaldegayaan farxadda ciidda buraykaysan ee ciidul adha ayaa si weyn looga ogeey gudashada waajibaadka salaada ciidda magaalada burcu xarunta gobolka togdheer iyadoo ay bulshada reer burcu ku kaahinteen arooryadii hore ee maanta masaajida garoomada iyo goobaha kale ee loo aseeyay in lagu ogeeyo gudashada waajibaadka salaada ciidda ciidul adha goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ALMC stadium garoonka saylada ka hawlaha guud iyo masaajidada ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada burco ugu horeyn maamulka gobolka kan degmada iyo qaar ka mid ah haldoorka shuyuuxda gobolka togdheer oo bulshada reer burco kula oogay gudashada salaada ciidda ciidul adha garoonka kubadda cagta ee magaalada burco ALMC stadium ayaa la wadaagay farxadda munaasabadan ciidda maanta kuwaasi oo ku dheeraaday faadliga iyo barakada ay leedahay maalintan iyagoo bulshada reer burco ku wacyigeliyeen laga dheer adoo dhaqamada waxyeelaynaya nolosha bulshada muslimka isla markaana ku dhiirigeliyay iskaashiga iyo dhaqamada islaamiga ee ilaahay ina faray waxaana ka mid ah hadalladoodii aad iyo aad baan idinku adkaynayaa wacyigelin waa ogtihiin maanta maxaase oo dhan baa laga yaabaa inay dhalinyarada la soo banbaxdo inay meelaha ay dhahdaan waa u baxaynaa xumaan badan baa laga yaabaa inay dhacdo qof waliba cidda uu mas-uulka ka yahay waa la weydiin doonaaye ha ka warhayo baarakallahu fiikum ilaahay subxaanahu watacaala hayna barakeeyo dembigeenana ha dhaafo xumaanta ilaahay subxaanahu watacaala hanaga wada saaro waxaan doonayay waxaan kaloo ku dari lahaa ducada dadka colaadaha ay ka taagan dhex taagan tahay ilaahay subxaanahu watacaala colaadaha ka qaado meel kastaba ha joogan ilaahay subxaanahu watacaala colaadaha ka qaado inta ka shaqaynaysana ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu kaalmeeyo laba mashruuc oo maanta halkan inoo yaalla mashruuc waa masaajidkan aynu naqaanay masjidul huda waa la duniyey muddo badan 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 buu masaajidkaasi inoo baahnaa maantuun baa ilaahay dadka qaar ku ilhaamiyey waxa uu inooga baahan yahay taageero iyo tabarucaad inaynu u fidinno ilaahay subxaanahu watacaala waan ugu mahadnaqaynaa 90% xabaalii qadiimka inaynu ku guulaysannay inaynu dayru samayno waxay nagu hadhay nima yahow xabaalihii qadiimka ahaa ee culimmadii magaaladii iyo saadadii magaaladu badidoodu ay ku aasnaayeen xabaalahaasi waa kuwii waa xabaalaha sheekh bashiir xabaalaha lagu dul ganacsanaya weeye suuliyaha laga qoday waa lagu dul xaaraya waa lagu dul kaajaya waa lagu dul shaqaysanayaa dadka halkaa fadhiyaa dhiman maayaan hadday isleeyihiin waa dhimanaysaa dee way ka tegi lahayn xabaalahan lagu dul xaaraya lagu dul kaajayo annaga way naga go'an tahay maanta xabaalaha sheekh ibraahim baan u jeedaa cafwan inaynu dayr ku samayno waa naga go'antay dadka ku dul ganacsanaya inaynu ka rarno waa naga go'antay kana tegi mayno waayo ilaahay baaba nagu dhowaanayo salaada iminka aynu tukanayno ayay noola mid tahayoo xilkana saaran bay ka mid tahay waana u sheegaynaa maanta xabaalaha sheekh ibraahim dadka dul fadhiya inay iskaga kacaan intaanaan isugu iman 15 casaanu qabanaynaa waalidiinay dadkani meel kale kama iman wiigan oo dhan waxaanu ku jirnay inaanu raafno ciyaalkan fusuqa iyo fasahaadka faraha badan leh ku haya khaasatan masaajidada agteedii bay dhufays ka dhigteen ilaahay baa nagaga sarreeya waxa meesha taala haddii aan waalidkii nagula shaqaynaynin markaanu 10 soo qabanno 10kii waalid subaxdii way kaa hor barooranayaan aad baanu runtii uga dulqaadanay waxaanu samayn doonaa xabaglayaashaanu ka bilaabaynaa arrimo badan baanu qaadaynaa nimcaynu ku jirnaa nimcadaasi aan ilaahay inoogu qabsanin inaan nagula shaqaysaan sidoo kale waxayana munaasabadani farxadda ciidda ciidul adha qayb ka ahaa goobaha ay sida gaarka ah waalidka iyo ubaadku ugu tamashla tagaan xilliyada ay wadaagayaan farxadaha ciidaha kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Coffee Business Center, City Plaza, Hotel Safari iyo qaar kale oo badan iyadoo ay dadku isugu hambalyeenayaan weedhaha iyo odhaha diiniga ee ay la gaarka tahay isla markaana ay mudan tahay inay isugu hambalyeeyaan ummadda muslimiinta ee xilliyada ciidaha weedhahaasi oo ay ka midka yihiin ciid saciidan ciid mubaarak kulli caam waantu bilkhayr kuwaasi oo dhammaantood la tilmaamaya badhaadhe nololeed oo ifiyo aakhira ah oo ilaahay isaga rajaynayaan ummadda muslimiinta inuu ilaahay u aqbalo ducooyinkaasi gumarada cabdisamed axmed yuusuf saab tv magaalada burco